عبد الرحمن يوسف شيخ عمر العدالة تاجر يشهد هبيك كان عابو وحان إذين وضا وعدالة ديو لغله وعدالة ديو صعط وسمنانتي أو نول قول أيا لنا هاي وزير كوحيينك وزارة ورفافينت حكومة فدرال كأ أي صوماليا عبد الرحمن يوسف شيخ عمر العدالة أهنا مشرح الليبان قولها الشعب كأ أو لسوغا يددك صوماليا دوتن ويسوغايين مشرح أنا هنولادا أيا leenahay caawa waxaan halkan u taaganahay dareenkeygana uu sidaan u kacsan yahay ilaa laga dooranayo musharax xilliban daawadayaal waxa halkan caawa aan ka leeyahay ku dooro hami iyo himila saro abdirahmaan yuusuf sheekh umar al adala ku dooro hami iyo himila sare abdirahmaan yuusuf sheekh umar al adala ku dooro hami iyo himila sare abdirahmaan yuusuf sheekh umar العدالة هوب لحدن يا سجال هوب إبر لحدن يا سجال أيا لنا هاي هدين كان وقول سو داوة حقيقة مركة أنك الله الله وحي كدي أنت هاي صومالي وين أقول قرتي أنا وزير كان وحن كنت أجير هبيك كان عوا هل كان أن أتى جنا هاي أيا وحي تهاي وحقبت كي أو مخضو وحالي لما كلام خنا تاريخ ملك قرا ويا عوا ما شدري متلات كبير عوا كلنا ما ضح أنا فرن ما فهمتي وحالته هاي وحقبت كي أو مخضو صومالي هوري أيا وحي وما ما هذا صدر مخضو سؤال كدن وحاكلوا لي ري وحقبت كسيدي سبع السجا أيا سو است aga banaanka wasiirkeena wax qabadkiisa ayaa la dhacay sidoo kale tan aad uga helay sidoo kale tan waxa uu u qalmaa xitaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Abdirahmaan Yuusuf Sheikh Umar Al Adala waa nin xageena darajo weyn kale waa shakhsi aan isla weyneen waa shakhsi Soomaalinimada ay ku weyn tahay waa aqoonyahan dhalinyaro ah waa aqoonyahan dhalinyarta Soomaaliyeed ay u baahan tahay waa qof dareemi kara baahida dadweynaha ay u qabaan muddadii uu ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta wax qabadka uu qabtay Soomaali weyn ayaa marqaati ka ahayd muddadii uu soo bilaabay wariyayaasha sida bulshadiisu uu caabiyay wariyinimada muddadii uu soo galay wariyayaal badan ayuu soo saaray bulshada Soomaali ayuu wax badan u qabtay qofka adduunka marka la dooranayo waa la qiimeeyaa waxaa lagu qiimeeyaa koow la dhaqanka dadweynaha labo wax qabadka saddex hamiga uu leeyahay afar ee in uu ka miri dhalin karo go'aankiisa uu yahay qof go'aan leh go'aanka sidiisaba waxa iskala waa shaqsiga marka aan ku leeyahay Abdirahmaan Yuusuf شيخ عمر العدالة وحقبت كي أو مخضو waxaan filayaa kursigiisa oo todobaadka fooda nagu soo haayo ka dhici doono magaalada Gaalkacyo inuu guul weyn uu ka soo helayo maadaama musharax xilliban ee dadka reer Gaalkacyo iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogiin wax qabadkiisa waxaa la dhahay wax qabad meel ka maqnaaw ama ka muuqo Abdirahmaan Yuusuf Sheekh Umar Al Adala wax qabadkii oo qof ah waa marka Soomaali weyn way dareemi kartaa marka la sheegay magacan Al Adala waa magac weyn waa magac maamuus leh maanta waxaa aaminsanahay Abdirahmaan Yuusuf Sheekh Umar Al Adala haddii kun qofood ay la tartanto kursiga inuu asaga helayo ayaan aaminsanahay waxaan u ogaahay sida wadkeego kale aan u ogaahay waxaan u ogaahay sida aan u ogaahay nolosheeda waxaan u ogaahay sida aan ugu naxayo mustaqbalka dalka Soomaaliya badbaadiyaha
halyeyga libaaxa lajanka soomaaliye waxaa loo baahan yahay dadkeena inaan ku faano soomaaliye waxaa loo baahan yahay madaxdeena sharafta leh oo uu ka mid yahay cabdiraxmaan yuusuf sheekh cumar alcadaala oo kale waxqabadka muujiyey wasiir ku-xigeenkeena waxaan leenahay wasiir guul ayaa kuu rajaynayaa insha allah aniga catooshare eh ilaa doorashadaada ay ka dhacayso waxaan kuu ballan qaadayaa inaan dabaaldegaayo oo aan kuu taaganaa wasiir sidoo kaleenta markaa kursigaada yeeshana waan ogahay inaadan iloobi doonin dadka soomaaliyeed waa ogahay inaan nin isla weyn aad ahayn wasiir mudane waa taaganahay ilaa fadhiisa ka dhaa waa taagnaana sidoo kaleenta taageerayaasheeda waxaan leeyahay habeenka kana caawa aan soo dhaweyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf sheekh cumar alcadaala ahna musharaxin libaan kursiga tiriskiisa yahay eber lixdan iyo sagaal ama hob lixdan iyo sagaal taageerayaasheeda ku nool shanta qaaradood ee dunida waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay like saaraan ayna wada sheergareeyaan saaxiibo badan ay gaarsiiyaan yurub austreeliya eeshiya ameerika afrika iyo aasiya dhammaan dadka joogo waxaan rajaynayaa inay wada sheergarayn doonaan muuqaalkan dad badanna ay gaarsiin doonaan caawa waa habeen farxadeed caawa waa habeen dareenkeena aan la qiyaasi karin caawa waa habeen dhallinyarada soomaaliya loogu baahan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan yuusuf sheekh cumar alcadaala inaan soo dhabayno dhammaan saaxiibada qaaliga ah waa saaxiibkiin catooshare kamerman mukhtar gaduudo durdur media ayaa naga daawanaysaa caawoo kalena madaxaana furan haddii aad caawa daawanayso ha gudbin adigoo sheergaraynin laygna saaray wasiirkeena guul ayaan u rajaynaynaa ogaysiis muhiim ah isbitaalka takhasusiga ee soomaali siriyan waxaa diyaar kugu ah doctor firaas maxamed oo haysta shahaadada ugu sarraysa ee cudurrada ku dhaca dhegaha cunaha sanka ee loo yaqaano ant doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah islamarkaana dhammaan qaliimada uu doctorka kuu fulinayo waa lacag la'aan muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil qaliimada doctorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha quunka sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato sidoo kaleenta fursaddan ayaa doctorka wuxuu kuu hayaa fiisato dhegaha cunaha sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah doctorka waa doctor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu samaynayo doctor firaas maxamed waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo